mar kale isu soo noqod wanaagsan galab wanaagsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya ayaa dhegaystay khudbada ay jeediyeen musharaxiinta doonaysa inay qabtaan xilka guddoonka baarlamaanka federaalka ee soomaaliya sida uu warbixinta warkaan ku diyaariyey wariyaheenna cumar cali kaarteeye kala fadhiga koowaad kulankiisa labaad oo maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ay ku yeesheen xarunta ay ku shiraan ee filla hargeysa ayaa waxaa khudbadahooda musharaxnimo jeediyey musharaxiinta xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xilka guddoomiyaha ayaa waxaa u sharaxan sanadkan ilaa 8 xubnood oo dhammaantood maanta jeediyey khudbadahooda musharaxnimo ee guddoonka golaha shacabka waxayna kala yihiin musharaxiintu cabdirashiid maxamed xidig cabdullaahi aadan axmed balaag aadan maxamed nuur sanansuur xasan cabdinuur maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan saadiq cabdullaahi cabdi shariif maxamed cabdallah iyo aadan maxamed nuur madoobe ka hor inta aan la guda gelin hadal jeedinta musharaxiinta maanta waxaa kulanku ku bilowday dhaarinta 4 xildhibaan oo dhowaan lagu soo doortay maamulada koonfur galbeed jubbaland iyo hirshabeelle waxaana intaa kadib la guda galay hadal jeedinta musharaxiinta guddoonka golaha shacabka waxaana musharax waliba oo u tartamaya xilka guddoomiyaha golaha shacabka la siiyey 15 daqiiqo oo uu ku soo koobayo waxqabadka uu la imaan doono haddii uu ku guuleysto xilka musharax waliba ayaana soo bandhigay qorshihiisa ku aadan xilka guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya sidoo kale waxaan hortiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni olkiin iyo kalsoonidiina iguna aamintaan mas-uuliyadda culus oo aan u qabanayo helbaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena qodobadan ayaa ugu waaweyn waxyaabaha aan mudnaanta siin doono waxaan rajaynayaa in golahan yeesho hoggaan wanaagsan oo karti iyo aqoon u leh hawsha si baarlamaanku u lahaado una socoto sharafta uu mudan yahay mudanayaal iyo marwooyin muddooyinkii ugu dambeeyey golaha shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda soomaaliyeed taasina waxay meel ka dhac ku tahay magaca xildhibaanimo ee aan huwannahay waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee xubinta ka nahay adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu mateli lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shiraalka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga xildhibaanadu helaan xuquuqdooda maaliyadeed guno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamaanka sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddo heleedkoodu dhammaaday sida inay helaan guno iyo wixii kaloo daryeel maaliyadeed ee ka maqan 7-20-ka bishan oo ku beegan maalinta arbacada ah ayaa lagu wadaa in si rasmi ah loo doorto guddoonka golaha shacabka soomaaliya sida ku cad jadwalkii ay dhowaan soo saareen guddiga doorashada guddoonka golaha shacabka shacabka soomaaliyeed ayaa isha ku wada hayo doorashada guddoonka labada aqal oo isbuucan gudihiisa muqdisho ay marti gelinayso waxaana lagu wadaa kadib in loo jeheysto doorashada kursiga ugu sarreeya dalka ee madaxweynaha cumar cali kaarteeye sms tv muqdisho